dowladdan waxaad moodaa wadamada dariska iyo kuwa banaanka labadaba inay siyaasadeeda haddaad fiiriso dowladda xasan sheekh waxaa laga dhex garan karaa runtii dariiqii lagu socday dariiq ka duwan inay wax ku wado oo completely wax degsan oo loogu talagalay inay la imaado china oo kale hadda arintii taiwan oo kale tallaabooyin la qaadi jiray maahayn arrimo laga hadli jiray ma ahayn waxaa la dhihi karaa maadaama taiwan iyada isku dayday inay somalilan xiriir la sameyso ictiraaf oo kale usameyso taiwan pressure lagu saarayo china dhow soo dhaweysha lasoo dhaweysanayo oo soomaaliya china xiriir aada u weyn oo dee muuqda kalama dhexayn xiriir wuu jiray laakiin ma muuqan afrikana hadda waxay aada ugu degdegaysaa china siyaasad noocay dowladda ka rabtaa xiriirka ethoobiya soomaaliya maxaa uga degsan ma garan karno laakiin waxaa xaqiiqa ah qof kastoo soomaaliyeed u muuqato because annaga waxaan nahay fragile waa aaday u fududahay soomaaliya maanta in la faragishto la qaso because wax kalena ma ahane gudahaagaa waxaana jirin midnimo xooggan baan jirin oo maamul goboleedyada waxaa fudud in runtii dan shaqsiyadeed ay ka raasadaan maamul goboleedyada laftirkooda ee koonfur galbeed iyo nidaamkan laftirkiisa hadda jira dowladda dhexe madaxweyne xasan sheekh iskuma faraxsano waa fahmi karnaa dadka soomaaliyeed kolley wada fahamsan yihiin taasaana keentay in fursad u arka isagana maadaama ethoobia abiy axmed iyo madaxweyne xasan sheekh xiriirkooda uusan kii hore maxamed cabdullaahi kala dhexeeyey camal inuusan ahayn aada umahadsan tahay safarka madaxweyneha horta soomaaliya oo kale waddan sidan oo kale ah oo muddo burbursanaa saaxadda caalamka ka maqnaa muhiim bay u tahay horta inuu cilaaqaadka waxaa loo yaqaanaa international relationska xiriirka caalamiga inuu hagaajiyo oo uu maaragtay xiriiro fiican la yeesho wadamada caalamka haddaad fiiriso safarada uu madaxweynaha ku baxay dhammaan waxay ku tusaa inay yihiin safaro muhiim ah walow inta madaxweynaha uu jiray iyo safarada uu runtii galay la dhihi karo isuma dhigmaan laakiin haddana safaradii aad waxaa ka mid ahaa masr waxaa ka mid ahayd imaaraadka waxaa ka mid ahayd turkiga oo dhammaan wadamo runtii saameyn leh ah gaar ahaan wadanka turkiga si qurux badan oo runtii weyn baa loogu soo dhaweeyey iyo dhammaan wadamadu tago dhan taasna waxay muujinaysaa soomaaliya keliya inaysan maanta baahida iyada keliya qabin adduunyadan uu baahi noo qabay inaan xiriir la samaysano marka markaa safarada madaxweynaha fiiriso dhinacna waa positive dhinacna waxaa las dhihi karaa runtii gudaha laftirkeeda baa waxaa u baahan in il gaara lagu hayo oo la fiiriyo marka saa sheegtay safarkii u dambeeyey madaxweynaha wuxuu ahaa safarkii heshiiska ugu weynaa uu madaxweynaha lasoo saxeixday ama heshiis runtii afgarada wasaaradda lasoo saxeixta wasiirka hadda ganacsiga hadda la magacaabay hadda la ansixiyey uu runtii safarkii ugu horreeyey heshiiska u horreeyey soomaaliya la gashay uganda oo heshiis muhiim ah soomaaliya dhinaca wax soo saarku muhiim ugu yahay xiriirka labada dal muhiim u yahay soomaaliya iyo ugandana waxaa ka dhexeeyo xiriir weyn wadamo badan ay ka wada tirsan yihiin oo ay kamid tahay igaad iyo ururo kale ay ka wada tirsan yihiin marka waxaasoo dhan marka la fiiriyo safarada waa muhiim waxaad moodaa runtii qaabka ay wax u socdaan xoogaa qaab ka duwan nidaamkii ka horreeyey inuu ku socdo oo aad moodo ahmiyadda ugu horeyso inuu madaxweynaha xooga saaray xiriirka caalamiga ah inuu runtii xooga saaro maxaa marka micno oo ka dhalanaya in xiriirka dibadda xoogga la saaro la adkeeyo wada shaqeynta kan hadda aad tilmaamtay uganda oo amisom ah ka mid ah ciidamada hadda nabad ilaalinta soomaaliya u jooga maxay micno ah oo soomaaliya u leedahay in la adkeeyo xiriirka arrimaha dibadda wax badanay u leedahay waayo dadka soomaaliyeed wax badan waxay ku tiirsanaayeen deeq caalami ah waxaan u malaynayaa in fakerka dowladdan uu hadda ku wajahan yahay in laga gudbo kaalmo caalamiya ee deeqo laakiin soomaaliya ay noqoto wadan suuqgeyn leh tusaale hadda uganda oo kale waa wadan runtii las dhihi karo isaga laftigiisa baahiyu noo qabaa waayo wuxuu rabaa inuu u noqoto soomaaliya meel marin u ah oo ay ganacsigeeda uga gudbisato tusaale ahaan wadamada yemen ethoobiya jibuuti iyo weliba india markay ugudbo somaliya waxay rataa inay marin u noqoto soomaaliyana dana ugu jirto waa meel runtii wax soo saarkeeda ay ganacsigeeda ku siqgeyn karto
كلية ما عن إن رنتي أي إنه قناة يسوى إن يوغاندا كلية أوغانيس لكن طريق بإذن إنه قناة كرتا سؤال هو دوم بدن الصومالي يوغاندا وجود بكرتا حرير كذا كجها هيدسن كرتا ومراس وحكم إذا إن Great Lakes Regions مالا إن ودم هذا لأنه إن أفريقيا ده أسكال يبغى يسوي وجود بكرتا إن حوله ده يكسر جين كرتا وحصو صار كدارها صار سو كله ماسك الصومالي لفتركس إن السوق عليه أفريقيا اللي جيو وحيابها صدق بي كساعيسا وجن عصا الصومالي لفتركس سوق وين بيقولن قنايسا على سلاح فرصتنا خلا ماشى سكوجرو إن أرنتي فرصة وينا سفر كي هدي لفريق تركي أو كله هذا مهم وها لأن تركي يوغاندا سعيد ما وجوهان بعد تركي يدنا توبرة إذا ما نوجو سميسا إن ووضن كم إذا وضن بدر أرنتي ومهم الصومالية إن حرير فوق بقى كده حيو ووضن الصومالي أد دخل هاني ملتري أهم بساعده مركو عسلا إذا ما سفر هذا مهم أحيان لكن نمبر كسفر ك يحل يقل جرو حاجة واحد مودع إنه وحلاليه هاي دولة عصب هذا مدحويني حسن حكوري زي دولة كلا مدحوينها أنت عن السفرة إن وبحه ما واحد كده جنت هاي دولة دي كوري سي واحد جرت حرير هذا دلال كده مدحوينها أرتجي حرير كود مو وناك سنين مية كم عنتها هاي ما دام مدحوينها بلا هذا ومجابين هاي ترى هذا الله شيئين أدو بدنتها سؤال شمرك وحيتها هاي سفر هذا مدحوينها وكب حيو دلال كأكوت تجيو مسيح جن حرير كده حيا مثل الدولة دي تكوه الرئيسي يا ودم هذا حرقف كل الحيز وحمد إن دولة دا إن فلسفة كلا إلا ما ذا أما أركتي كلا كدوان أركتي الدولة دي هري وحركي سال دولة دا إن نظام كي نظام كان كوري حرير وعن وصل اللهين إن حرير لا يالنا يسوع أو ودم الدولة دي هري إن حرير كود وأتكا إن أهمية بدنسين تصالة إتوبيو كلا وحنزلها وتصالة في عن دولدي هوري نظام كي محمد عبد الله فرماجو حب كساريسي ودمد الدريسك أتكنو قدو دولدان واحد مدى ودمد الدريسك يكوى بنانك على بدوى إني سياسة دي دا في رسو دولد حسن شيخ وحالقا نحقران كرا كنتي دريق اللي وسعو دي دريق دور إني حقوة دو وكمبليدلي وحدكسن اللوغو تلقالي إني لا إمادي أو تيهر اللوغو بالمري اللوغو بالمري فرق وين أو دعي سياسة دار إماد دي بدل لبدا النظام من قال أمني جو حلا إيمان دونا بل قد يجرو لكن أرمه الدبده تصالة واحد مدة تشاينا وكله هذا أرنتي تايوان وكله تلاقيه لقاعد يجرو معين أرمه لقاه اللي يجرو معين إن حلي كرا ما دام تايوان يدا إسكودا يدين سوماليان هذي الله سميسو اعتراف وكل أسميسو تايوان برشر لغو ساريو إن تشاينا لغو سودو ويشر لسودو ويسانيو وصومالي جاينا حرير آد وين أو دي موقضة كلمة دي حين حرير وجري لكن من موقن أفريكان هادا آد ودك دي ساد جاينا وادوات كلا جاينا إن حرير للايا شو رقل بادك لغا سيكادو نكسو دولة دي يدلفتكي رقل بادك إسا حرير وجرين لكن هادانا أفريكو دان قارد أفريكا جاينا سامين وين إنفلونس وين كل هذا سامين وين كل هذا مارك صومالي موحي كم من دخون دون تا ودامادا جاينا سامين تيدا يسو جاري دون تو هذا تاس مقطع ده وحي كيني كرتا لب سيدي لف ولا ذا ودام بدن أفريقيا اللي بعتكو كنتي لكن هذا يسأل أهين إن سيدا أفريقيا ذا كله ودام بدن أفريقيا سيدا كينيو كله ولا سبيكو إما هذا أفريقيا كلي من إيشي إن ودم كان ليه هذا إن سريلانكا كله حتى دولة دي اللي هرة كبر برتاي دين تجاينا درتيد مارك هذا كيف فكرتي دين ما هجاينا جاينا وحي جلني سادتك ودام بدن وحي جلني سادين إلا ودنك أودي سيدي حتى على صوفر قشتو سياسدي سلا فرق قشتو مالو حرير ليانا على فرق قشتو إلا آخر ودنك ونخض ودن دين تبع إسكا بحنكرين وصيد ببن لو قميست حدي تاس إسكا خبيانا واي كيف كرين لكن إيرابان جاينين حرير ليشان هاي قلبات كان حرير ليشان ودن حرو عدول بحرير ليا لنكرو هدي أركتيد النوع عاستا وأركتيس عصن لكن وحا هبالا ورالكيو إن دولدن أي قادي دريق كدون دريقي هوري وايا وحصوها ذا القادي مصطفى دولد إثيوبيا أو لا أوجي هاي دولة دي مدحوينة محمد الله فرماج حليل بالله وكل هذا حليل مدحوينة إلا هذا متجي وربا سوي ري مدحوينة هو ضل بضين وطيو حق عدو دار إثيوبيا حقيقة الرسم اللي ما هي لكن أفينك مدحوينة عبد الكريم وسؤالش اللي ويدي سيد الضبن أي أوجي جوابه مدحوينة محيك ولا تاين إثيوبيا أتجوه
horta dowladdu wali ma cadda siyaasadeeda Itoobiya ku wajahan laakiin waa xaqiiqo dadko dhan way u muuqataa inuu mugdi mugdi jiro waxaa laga yaabaa inay ahmiyad badan siinin Itoobiya laakiin Itoobiya gar i gar darro waa xaqiiqo waa wadan runtii annaga asna muhiim u nahay asagana muhiim u ah tusaale hadda waxaa dhacday in Al-Shabaab ay Itoobiya weerartay dowladdi kamay hadlin xitaa ugu yaraan may dhaleecayn oo may ridinin kamay jawaabin oo jawaab adag may ka bixinin saa sheegtay in wadamo Uganda Itoobiya noodhow heshiisyaa lala saxiixday way saxiixan kartaa Kenya heshiisyaa lala saxiixday laakiin Itoobiya weli xiriir noocaas ma jiro madaxweynaha wuxuu u safray Masar Masar iyo Itoobiya wabiga la isku haystaa oo biyaha khilaaf ay jiro oo iskuma faraxsan labada dal waa arrin sensitive ah Itoobiya laftirkeeda waa dareemaysaa xoogaa siyaasadeedii Soomaaliya ku wajahnayd dowladii hore mid ka duwan inay xoogaa ku soo socoto inkastoo weli aan la maamul goboleedyada marka laga hadlo kale marka waxaas oo dhan waxay muujinaysaa siyaasad noocay dowladda ka rabtaa xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya maxaa uga degsan ma garan karno laakiin waxaa xaqiiqa ah qof kasta oo Soomaaliyeed u muuqato istaraatiijiyadii hore istaraatiijiyada ka duwanayd dowladdan la imaaday dhinaca Itoobiya xiriirka Itoobiya hadduu Itoobiya xiriirkeeda iyo dowladdan cusub u xumaado maxaa faa'iido uu ku jiraa horta cabsi badan ma jirto oo Itoobiya Itoobiyadii hore ma ahan awooddii hore ma lahan iyada dhaftirkeeda gudaha culays badana ka haysto jabhada ku furantay keliya jabhad maan jabhado hal jabhada ugu tikraya ugu adkaato siyaasad ahaan miisaankii hore Itoobiya Afrika kuma lahan iyo caalamkao dhan ayadaa bresher saarayaan laakiin midaan la iska indhitiri karin because annaga waxaa nahay fragile waa aad u fududahay Soomaaliya maanta in la faragishto la qaso because wax kalena ma ahan gudahaaga waxaana jirin midnimo xooggan baan jirin oo maamul goboleedyada waxaa fudud in runtii dan shaqsiyadeed ay ka raasadaan xiriirka dowladda kala dhexeeyo iyo awoodda laftikeeda federaalka dowladda dhexe oo aan runtii xoog badan u lahayn in maamul goboleedyada la xakameeyo sharciga waddanka u degsan laftirkiisa runtii fulintiisa ay runtii adag tahay waxaasoo dhan marka la fiiriyo fragile ana way fududahay aad u sahlanahay in la fari aad u jifsan in la jabiyo u fududahay ama dhiba dhaawac la gaarsiiyo saa dirtid waa arin u baahan in dhafro lagu fiiriyo iyo runtii maskax furan in lagu degdegin saacadan xiriirka Itoobiya in aad loo xumeeyo laakiin kama dhigno inaan Itoobiya siyaasadii hore mid ka duwan aan laga qaadan karin oo dii qaabki lagu socday qaabka duwan la qaadan karaa laakiin waa in aad qaab aad loo qorsheeyo way waa maasanta Mustafa waxaan rabaa dowladda cusumida ka horeysay waxaa yaraa faragelinta Itoobiya ay ku leedahay maamul goboleedyada miyay ku muuqanaysaa hadda madmadowgan hadda la sheegay in uu sabab u yahay tagitaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis uu diyaarad helicopter ah bay dhaba loogu soo dejiyo laga qaado iyadoo maamulka dowladda dhexe maxaa la yiraahdaa wax ka warqaba uusan jirin Puntland sidoo kale waa tagay Saciid Cabdullaahi Dani Addis Ababa waa tagay faragelintan iyo yaritaanka madaxda maamul goboleedyada miyaan u sababayn karnaa madmadowga aan cadeen laakiin la saadaalinayo dowladda dhexe Itoobiya waa run horta madmadowga kaliya Itoobiya dowladda Itoobiya federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya kaliya wax uu ka dhaxeeya ma ahan dowladdan cidda ay mugdi uu kala dhaxeeyay hadda maamulkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada laftirkooda ee Koonfur Galbeed iyo nidaamkan laftirkiisa hadda jira dowladda dhexe madaxweyne Xasan Sheekh iskuma faraxsano waa fahmi karnaa dadka Soomaaliyeed kulli wada fahamsan yihiin taasaana keentay in fursad u arka asagana maadaama Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh xiriirkooda uusan kii hore Maxamed Cabdullaahi kala dhexeeyay camal inuusan ahayn fursad bay u arkeen maamul goboleedyada dhanna fursad ay u arkaan mar walbana Itoobiya sideeda waxay ahaan jirtay dabeecad waxaa jirtay maamul goboleedyada meel ay kala gorgortamaan ay ku xuxiyaan dowladda dhexe ahaan jirtay weligeed dabeecad jirtay ahayd shantii sane Maxamed Cabdullaahi nidaamkaas waa la bedelay ha noqoto isbedelkii Itoobiya ka dhacay
إن هنقطو إن دولدي محمد عبد الله لفت كده فرصمة كلا ما دي لكن مجرتو إن إسبدل دعاء أو أنا كوست كبحين وحنا وحنا تناسب جرين وحنا أرينا أرين لوجت جين أرين معهن إن طبعا هالشيء وحجر وين أو دعي تناسل هذا دعي توبي سومالي أي سمايان هنقطو إن دكذلا كلا سعيد هنقطو أو كوست جودو كوكاي وحبدن كوكاي ومدى الصومالي سيفي عن لوغو فافاين حلي محمد عبد الله عاي لكن مدبان ده سارنين حلي محمد عبد الله فرماجو فرقلين تي دولدي توبية إني أولمستي نقطي زيرو أنا مد إبرا إني نقطي ولا قنستي حدا مموقتا إني سوال نقطي فرقلين تي نوع عاسو كلاها محي جوابتا نقطة دا وحي كوحران تهي سيدي يقفل عليسو نظامك حدا محمد مدحوين حسن شيخ محمود يدولدي سعسب قولها فلينتا اكزاكتف سي اغفر عليا اغفر عليا انا كوحران طاق اي حريرك امام القبلاتك يدولد الاحكاة لحين دون ما قران كرامو حاسون نقود دون اسجيجيتك امام القبلات يدي ايو دولد الاحكاة وايوحا اقنا هاي انت بدن امام القبلات هدجرو وقت يودو سيدة مانا مدحوينياش امام القبلات يدي وسيدة مانا وقت يودا مر والبن علاس كوحو إمادة مر كما دحوين ما من القبلات وقتي سيدة مانا إساقي دول دلها إسقبصد وإساقنا إسكودة دورة شيء إساقو صباحا يود الدياريو وهي إسكودة يعني وقتكو درسان إكستنشن إسكودة يا مثلا هذا إن لفت قرين عبد العزيز لفت قرين وكلو عرما إنو هالسان وكو درسو بس وافجن بارلمان كيو مدحوينها ها إن أحمدو كلا علاس كاستو حوالي لبدي سنة تو يست لبدي تامز أما لبدي وقتي وكتنا ماضي ونظامك بدلا جبلا وقلا marka hadda waa dastuurki wax ka bedelay waa dastuurku wax waa hadda qorshaha uu dawladda dhexma ogolaan doonta haday isdiidan waxa dhici doona isku isqabad ma dhici doona oo dawladda dhexe iyo maamul goboleedkaas xagga ma dhici doonta waa arin runtii baahsan waa hagaag waa yahay tan waa soo gabagabeynaynaa mar dhow heshiisada dawladaha lala galay xakamida Kenya oo daris Soomaali la qodobo fara badan ay ahayd qad Kenya in la fasaxo dadka Soomaaliyeed ee fiisaha dhamaan dadna waa dhaleeleen dadna waa amaanay heshiiska Kenya la galay say kugu muuqanaysay heshiiskaas maxaa kaaga dhex muuqanay inkastoo heshiiska horta aniga waxaan dhaleeleeyay heshiiska maahan ee waqtiga heshiiska la galaan dhaleeleeyaa hadii cid wax dhaleeleysa ana waxaan aaminsanahay in waqtiga la dhaleelo maahan heshiiska dawladda heshiis way la geli kartaa heshiis walbana labada dhinac heshiis aan dan ugu jirin ma galaayaan طبعا الصومالي وبانتا إن free movement وحال رأى ميسو صعد كحرطة لفظ الدل لفصحه وكياتي بدنا أنت ما دويري أن جا حاجة إنه عف ماذا لو تجا جناسيا لو تجا هنتي بدنا ضد الصومالي حكة تالو إن وح بدنا فضاين إسا ضد بدنا باسبور صومالي صومالي وكيان هيستا يجرو فضاين كرت إن أنتي ماذا إن صومالي حاجة مهمة أطاي إن يسدوا كله حرير كل لفظ الدل مهم إنه يهاي aan waqtiga waxaan u cilidey election hadda Kenya ka socdo soon soo gabagabaa election kaas ma waxaa xaqiiqaa uhuru kayaanta inuu soo noqonay nidaamkiis waa waa ma soo laabanayo laba tare ma fursad u lahaa dastuurku aanu ma soo noqonay macnaheedu asaga maba ku jiro musharaxiinta mana soo noqonay two times kii soo dhamaaday labadiis xil ugu dhamaaday marka dawladda cusub maxay ka qaadan doontaa ma heshiiska ma sii wadi doontaa mise dib u fiirin doontaa adoo marka heli karo inaad sugtid wax ka yarbil حكير بال صوب لو جودك دقي سؤال بدن دلنيسا واي مهم أتا إن شيء كهذا لو جودك دقو إلا با هذا شيء كهذا في رسا فإذا ذا دق دقة فإذا هو ميت فوق من هو ميت لو ميت لو هذا دم كوكب كين بس هذا أسبوع جودي هسا كينيا وحيك حريان لبي إلا بعتم مليون يبر خاتك فإذا خاتك سوق شيء dakhalaha Soomaali uga soo xarowday anoo og wadankii oo abaar ka jirto xaaladda wadankii jirtay adag tahay ee waqtiga adag yahay 22 milyan inkastoo mar walba lacagtas ay ama meel kale aad meel aad ay bixilay dawladda jeebkeedu wax ka baxaysanayn haddana wax wadankii ka baxay aan wadanku noqon qorin ha laakiin Soomaali inay Kenya heshiis la saxato ma wax wanaagsan ba ha xiriirka Soomaali Kenya in la xoojiyo wax wanaagsan ba ha waa arrin qurux badan dhamaan madaxweynaha runtii dhaliil badan haddii ku leeyahay malaha laakiin waqtiga طبعا ولا كويشن غرين كان سؤال ولا كين كان جوابت ما حنا قنمت واي لو دق دق طبعا waxaa laga yaaba in uhuru kenyatta tar shakhs ma jiray uhuru kenyatta iyo madaxweynahan in xiriirkooda aad u fiican yahay noqon karta waxa noqon karta balan qaadi anaga aan ogeyn
aan la faahfaahin dibki jirmada Soomaaliya nahaysto waxay tahay heshiisada la galo dadka faahfaahin dhab ah lama siiyo soo marka waxa badanaysa speculation ku xalno dadka inay ayaga qiimeeyaan assumption inay sameeyaan ay aragtiya marba qofku meel ka fiiriyo waxa fiicnaan lahayd dadka heshiiskii oo faahfaahsan kaliya heshiiskii in la soo geliyo oo si kooban wixii qodobada ay lagu heshiiyay waxa ka haboon macluumaad sax ah heshiiska in laga helo iyadoo la sababayn karo waxa laga yaabaa inay dawladda iyada meel kale ka aragtay oo faa'iido badan leh laakiin waqtiga uma malaynayno waayahay Mustaf Yuusuf waa maasan tahay waxaan u galeynaa xiriirkaas arrimaha dibadda haddii su'aal kale ay ka soo noqoto waan arki doonaa laakiin golaha wasiirada ee cusub shan iyo toddobaatan wasiir ku-xigeen wasiir dowladeed ayuu Xamse soo dhisay dad fara badan oo la yaqaanana waa ku jiraan qiimeyn haddaa samayso maxaa kaaga muuqanaya wasiiradan tayadooda dadka la yaqaano kuwa fara badan la aqoonay maa jiraan horta dad meesha muddo joogay waa la soo celiyey inkastoo ay badneyn Khadiija ka mid a qolo cusub baa lagu soo daray controversial ah oo dadka ay qaarsh naxdin ku noqotay macnaha la yaab ku noqotay qaarna ilaa hadda isweydinayaan waxa sababay waxaa ka mid a mukhtaar wasiir mukhtaara ka mid a roobow aw mansuur ka mid a tar magacaabistiis waxay noqotay xitaa wasiiradii ka magac dheeraa hadalhayntoodu gadaal u dhigay ama uu ka hormaray wax kalena ma ahanin mukhtaar soomaaliya waxa isku haya hadda ama culayska ugu weyn haysto dhinaca dhaqaale marka laga tago ammaanka loo imaado waa al-shabaab oo dowladda cidda ugu weyn maanta ay inay la macaam inay wajahda sugeyso waay xubinuu ka ahaan jiray uu ka tirsanaan jiray afayeenuu ka xilal waaweynuu ka soo ku-xigeenkii meeluhu xilal adagu ka soo qabtay nin wuxuu ahaan jiray markuu ka tirsanaa hadalkiisa aan la gamban nin caqiida ahaan uga tirsan uu ahaa marka waxay noqon kartaa istraatiijiyo cusub caqli cusub oo lagu badbaado oo hore loogu dayin colka waraf ma lagu dayo waa sheekada nimanka niman iyaga ka tirsanaan jiray haddii loo keeno laba jabay ku noqon kartaa al-shabaab ku waxayna ku noqon kartaa in lala dagaalo fikirkooda oo fikir lagula dagaalamo aragti lagula dagaalamo oo caqiide ahaan lagula dagaalamo waxay kale noqon kartaa in jawaab ay u noqoto maadaama ay ka aaminsanaayeen dowladdan inaysan xaq ahayn qof iyaga kamid ahaa shalay aaminsanaa hogaamiyaashooda kamid ah hadduu noqday dhalinyarada iyo dadka taabacsan oo diin ahaan u taabacsanaa caqiide ahaan u taabacsanaa inay arkaan ay dhahaan war wixii muddo badan aan u dagaalamaynay aan isku dhibaateynaynay janno aan ku raasanaynay haddii raggii shalay u arkaa inay baadil tahay dulm xaqdarro tahay maanta xaq u arkeen dee annagana waa khaldanayn taas laftirkeeda iyo inuu isaga laftigiisa garan karo baa laga yaabaa in loo arkay luuqadda lagula hadlo iyo qaabka loo wajaho inuu kaga aqoon badan yahay dad badan wasaaradda loo magacaabo laftirkeeda saameynay leedahay oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta wasaaraddaas dee dadka meelaha wax laga bar waxaa ka mid a cilmiga gaar ahaan dadka marka yihin dad conservative ah bulsho diimeed in dhinacaas lagala hadlay u baahayn dhinaca caqiidada iyo diinta loo caddeeyo waxaa laga yaabaa inuu tiim fiican abaabulo dhinacaas ay natiijo fiican kasoo baxdo waa laga yaabaa dadka qaar inay su-aal geliyaan ay dhahaan runtii qof dadka qaar agtooda dembiilo ka ahaa su-aalo badan ay saarnaayeen maxkamad aan la saarin inkastoo marka hore cadaalad daro uu ku xirnaa laakiin inkastoo cadaalad daro ku xirnaa laftigaa cadaaladda la marsiiyo sax bay ahayd waa lasoo daayay horaa xil looga magacaabay su-aalaa la gelin karaa laakiin isku soo duub waxaa fiicana optimistic noqono oo aan dhaniga wanaajino tafaa'ulka ha aan wanaajino dhahno aragtiya lagula dagaalamaa waana muhiim leanno qaabka dagaalka labuu leeyahay midna waa in lala dagaalamo aragtida oo dadka la fahamsiiyo waxaan inaysan xaq ahayn midna waa aragti military waa mid military dagaal military marka waxaa umaleynaa kan inuu noqon doono dagaalkii fikirka waayahay asaga markan ka tagna shakhsiyaad kala jira wasaaradaha si guud ay iyaga qudhoodo
وزارة وحبرشادة وكل فارحة لو دي عبد القادر ولا يقان وحبرشادة مركلي هذا لو يقان وضل ضها وضن كنتو بربرسنا وزارة وحبرشادة إنسان لهين دوتك هاد وضا الشقية لان يراد هذا الذي وحصوبر إيه وحاكم إذا وزارة أعمل معنا فيقي طلينا بسو قد أها وهذا وزيرك كالاقر لقاء بودها مستر دود شاكم إذا أمني قلو دي بي سيقود مركا أقيم يسو كفدي صار اللي تقولها وزيرة عمرنا هدي لا إنه إن كين معناها ريد جري هدي الليلة حنسين لها بقول كبا إن لحظة نشان صوبت أساس ولا فار عبد القادر وكله حنس له وقف كي صحدها وقتي صحدها يقبتي صحدها ماشي صحدها الله مجعابي لأنه وانين رنتي أقونتي دي له وقتي أذك سو شقي فهم سن باهذا تدك سو مالي دو برشاد وقبان يوبن كان واقع الله صعده إن واحد بدن كؤك مركو حلبي كرا وزارة داسو كلا وزارة كهبون إن فقيه كلا وصح وعنين إساقنا رقع دا مدوك سو جري أمني واحد بدن كي يقانو ميالا مهيمة سوا قبتي إكامي تانا بدسو جدا بارلمانك مدوك سو جري واحد بدن نين فهم سن وزارة لقيمين كرا وزارة داس مركا في رسو أمان إيبو قادني مدينيهين حتى مختار روبا دي لقو درو حانس لها وزارة لقى فكري لان ويحيور ديل ربين لبدلو ويحيور ان لسوء ليما قاب كيور قاب كدونو ان لوردق ما قاب عصبوا يعني سليا ميبين بوستيف نقطو انت عصر بركة لكن وزارة دا قار بركة في رسو سوء لين تودو سؤالي قل نسا يو ان وحيبالها ان لبدلين وحاكم دا ان بارلمان كوزير اللي قد يكو وليب الله بضيه الله بضيه قراء الوزيرة دا يوبطان بارلمان ودبعات جري جرتي عبسي سياسي دانا اللي كرا والله قبا قيو دينين إساق موشين إسكا كينا مجرو إساق انتو إسكا هذا وحيابا هذا عايو رنتي لغو خسلو حاكم إذا هيرشا بيلي سديتين إدور وزارة دا لما قعابي سديتين كو وزارة دا إن شان إي تضباطن واحل لبانو يا مارك أكونتبيلتي انتا كي إيمانا يا لحساب تما مارك وحيابا غريب كأهوا يا عبدا فدرال كساس وكلا قاب مو عاس وكلا لو دقمي حسايد مركه لا سميت تضباطن بقول كيف واحد اللي بانو اللي بانو واي مركه بقول كيف تضباطن ايماجين يا مركه على حساب تما ان وي اتكانيسا ان ايغا اسك لو بيغريان ان ايغا موشين اسك كينا ان ايغا سحان ان ايغا كلا بقان مركه تاسنا سيستم كي وخي كدغيسا اوبن فور ابيوز ان لا واحد قدبا انو نظامك افوداد ابسيداس مركه لا ريبو لكن شخصياتك يقوبها لو ديبو حنس لها إلا حد قاري يرمرك لغا ريبو وغرو وشقين جيرو لسوء عليي انت كلا حنس لها أمان المذيه بو قادم واي هاي وحا إيقا سؤال حبا حد سؤال مهيمة هالكاس مدحوينها رزر وزارها إساقو الله تشي الله سمينا يا مدحوينها هدي حكومة دا لصوت لسايا لغا ديقا ورقا قوينيها النا كم مدح بنا لانتي شرع دي جينتا إيو الحساب تنك بارلمان كاهيت لان فولين oo lagu xisaabtamay laga soo fikiray hadii la keeno maxaa cabsida codsiintaas kaliya miyaa mise wax kale jira horta in dawladda waxay noqotay dawladdu ugu golay wasiirada waqti ugu dheeraa qaatay in la magacaabo inta waqtigooda dhamaada waqti loogu daray baa waqti loogu sii daray taas waxay keentay in dad badan ay su'aalo is weydiyaan maxaa dhaca marka waxa mooda in dood badan ay ka dhalatay magacaabista golaha wasiirada meelo badan laga marka inay dadkii su'aalo badan iska weydiyaan taas aan laakiin su'aashada muhiim waaye ayadoo la heli karo dad xilibaana ahayn qualified aqoontoodi le in qof laba mishaar uu ku qaato inta raba laga dhimo laba mishaar uu ku qaato laba xil uu isku haayo aan la xisaabtinkiisa aad kaato mu malaynay inay macna badan sameyn lahayd waxa sida madaxweynahan u qaatay isbedelo muuq muuqdo oo magacaawista roobo kale ee safarada go'aamada arimaha dibadda uu ka qaato kale waxaan dadka farxad gelin lahayd in laga waayo boqolkiiba boqol qof xildhibaan golaha wasiirada xildhibaan dhan in laga waayo qurux badan Sheikh Mustafa ma isla xisaabtanka laga cabsanaayo waa diidan yahay cabsida ugu weyn waa accountability waa isla xisaabtanka waa maxaa marka in la isla xisaabtamo sidee loo diidayaa madaxweynaha iyo wasaaraha waa xukuumad dowlad waa mid cusub wax cusub in la qabtaa rabaa madaxweynaha siyaasadda kuma cusbo afar sano iyo baro dalka soo hoggaamiyay qof kale la xisaabtamaayo fulinta asaa ugu sarreeya laakiin haddii wasiirkiisii halkudhigii soomaaliya heshiisa dunida heshiis la ah fulinayay haddii lala xisaabtamo oo waddadu mar waa qalad la leeyahay maxaa looga cabsanaa isla xisaabtan mushkilad jirtaa waxay tahay
aan horta laba dhibaa jiro koow ragan xildhibaanada ama dadkan xildhibaanada rag iyo dumarba marka ugu hore isagaa xilka wasiirka isku raadinaa ilaa dastuurkan waa uu ogol yahay asagana wuxuu aaminsan inuu saameyn leeyahay ama ha noqoto madaxweynaha inuu saameyn ku leeyahay ra-iisul wasaaraha inuu saameyn ku leeyahay galgalkiisa xoogan yahay haddii marka uu dowladdii ama madaxweynihii barashaarkaysta iyo laftigooda in loo cudur daara mudan waxay tahay haddii uu dhowr xildhibaan u diido hadhow waxaa adkaanaysa in la ansixiyo marka si ansixinta loo helo ugu yaraan xildhibaanada number fiican ama number macquula tiro lobby samayn karto xildhibaanada ka dhex samayn karto waa inay golaha wasiirada ku jiraan si daacad ay ugu noqdaan in la ansixiyo golaha wasiirada laakiin haddii golaha wasiirada la ansixin waayo aakhir marka dambe waxaa noqonaysa in wasaariixtaa meesha uu ka baxo oo dowladdii ay soo dhisi mooyso dowladdii ay u dhisanto waa in la fududeeya marka xalka waxaa loo arkay si loo ansixiyo in laga soo dhex saaro baarlamaanka ilaa intee soconaysa in isla xisaabtan iyo meelmarin laga cabsado oo xildhibaanada golaha wasiirada inta ugu badan boqolleyda ugu badan laga siiyo intee soconaysaa waxay ku xiran tahay baarlamaanka iyo sharci dejinta inay macnaha golaha baarlamaanka sharci dejinta inay iyaga wax ka bedelaan nidaamka ama in uu yimaado madaxweyne aanan kala jeclayn mooshiinka imaan doona inta xil la weyn doono aana u fiirin qofki inuu xildhibaan yahay iyo inuusan xildhibaan ahayn laakiin uu arkay shaqada inuu ka bixi karo qofkii saxdaa inuu yahay awooddeediiyo caqligeedi inuu leeyahay ammaanadin inuu gudan karo haddii taas qofka lagu soo sooco dabcan golaha wasiiradoo dhan ma dhahayna ma ahan qaar badan waa lagu soo soocay wayna mudan yihin wataan tilmaanay laakiin waqtiga laga gudbi karo waa waqti aragti noocaasu ka laba imaado waayahay waa mahadsantaha sheekh mustafa xamse cabdibare wasaaraha u b d u ka tirsanaa waxbarasho dibadda bengaal laishii waa u aaday laakiin jaamacadaha dalka nin wax ka dhigaayay waaye xisbiga madaxweynahana xubinow ka ahaa meesha ma ka saari doontaa isqabadkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee siyaasadda soomaaliya aada caan kuga hay way u badan tahay laakiin hal midaaba jirtaba siyaasadda soomaaliya dhinaca unpredictable ah waxaan la qiyaasi karin ah meel aan la filayn wax ka imaadaan laakiin hadda siday ku socoto iyo sida muuqato waa laba saaxiibo aada iskugu dhow inkastoo farmaajo iyo ninka leedaha khayre bilowgii bay ahaayeen dad runt saaxiibtinimadoodii barka gaaraan ay ka gaaraan saaxiibtinimo ay macaanayd taariikh ahaan way kala duwan yihiin oo xamse iyo xasan waxay saaxiib ahaayeen siyaasadda ka hor siyaasadda ka hor ay wada shaqaynayeen siyaasadda gudaheedana rag xiriir fiican leh ahaayeen bahda waxbarashaday wada ahaayeen laakiin maadaama deegaanka ay kala duwan yihiin nina jubbaland uu matalay nina banaadir iyo goboladan kale uu matalay hirshabeelle iyo uu matalayo waa laga yaabaa in siyaasad maamul goboleedyada ay isku qabtaan waa laga yaabaa in meesha uu culays ka imaado waa laga yaabaa culays kale annaga garanayn inuu imaado laakiin waxay u badan tahay in taariikh cusub ay dhigaan oo ay noqdaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee taariikhda isla dhamaysto soddonkii sane iyadoo laga fiirinayo aqoonta isku leeyihiin iyo weliba saaxiibtinimadooda saaxiibtinimada iyo inay isku xisbi yihiin cashirka laftiisa madaxweyne xasan u haysto saddex ra-iisul wasaare aa la soo shaqeysay 2012kii cumar cabdirashiid aa la soo shaqeeyay uu la dhamaystay cabdi faarax shirdoona kamid ahaa iyo ninkii kale marka casharka u haysto 5 sano ee madaxweyne farmaajo uu joogo banaanka uu joogay marka wax badan u haystaa waxaad qiyaasaysaa marka madaxweyne xasan sheekh hadduus iska ilaalin isjiijiid ra-iisul wasaare isaga ah isqabsi dowladda dhexe hadduus iska ilaalin hadduus iska ilaalin isjiijiid isagii maamul goboleedyada ma u malaynaya in horsocod badan uu jiri doono because ballanqaadkiisa waxay ahayd soomaali heshiisa dunidan heshiis la-ah si taas loo helo waa in aad ugu yaraan la xadeeyo oo aada loo yareeyo khilaafka gudaha ah weliba waqtigan adag waayo waxaa ku sugaa in musumaasuq wax ka qabatid waxaa ku sugaa dhammaystirki dastuurka waxaa ku sugaa in ma amnigiya ku sugaa in wax laga qabto oo ballanqaadka ugu weyn kow amniga ayd in wax laga qabto waxaasoo dhan dhaqaalihii dalka oo runtii aada u liita in wax laga qabto waddankii abaaraa ka jiro waxaasoo dhan si waxaasoo dhan ay u hirgalaan waa in aysan hoostaada dab ka shidmin waaye waa soo gebagabaynayaa sheekh mustafa waxaan rabaa su-aal ka baxsan inta inaan ku weydiiyo 20 sano ku dhowaad ama 20 sanaad qurbaha ku maqlay ragga adigoo kale ah ee aqoonyahanada ah ee wax bartay qaarna dhaqaalaha bartay qaarna siyaasadii bartay qayb maaliyadii bartay inta dalka usoo noqotaan
هجانكي قبطان أو واحد توسسان مياد كدور بدين دناها خاص كاي جناس كاي ودمت الدبيت إنها تكون أولاتان ما كدور بدين صو مقو منان لهاي أنتي ناقويا ندى هذيك كلها ميت كاي هذيك وكلينا تصلى بطان أو سياسة دي دلك توزين دي صح كويلة وسؤال مهم واي نهار تقرب جوكت حومل أنا هاد سامين تقوين وضن كأيجا كله هذين نقطة إني جناس يجلان سياسة دقيقة بدن يكجلان لكن قف كستو أقويا هنا يعني أما وحبرتي أما هايستو فيجن أركتي وحكو بدل كرا نظام كدلك كجري قبيل كقصة ليزن بقى أسامحين إنه فرصتها ووضع ووضن كي وقفا إيدي لأنه نظام كأن هايستنا وحوي هاي قبيل كبيس جريسن مركو إنه قبيل كاير هالك هالنقطة سي قبيل كاير هالك هاي النقطة وإن أركتي قبيل كذا جدي كرتين مركا إلا لبدلو نظام ككل سن tribalism كأما قبيلة ده أفرد بعشان إلا اللي بدله والنظام أنو ملاين هذا دولة ده رمتي ما دام يقاب أر نقص أر اللي سكوت دورا حزب يكو ما دين حزب حزب جاي وش خذوا جو بدر السيار الزراعة من الحين أسكو حزبين حزب هذا هو جارسيو نظام قفي عضو إيمانه إن بنادر دورش أي كده عضو الدجمين جوا الكبنادر دورش لو إيمان كره شخص وسن مجابين هذا واحد دولة ده حتى قابك مدحونها برنامج كلو دورته election ما أهم ضد كقرر يقولين دورش أصلا مالك أنا دورش إسا سوء عيسى ده عضو selection ده هم مدحونه ولا صوصوع حلبان كوا صوصوع تركيا صوصوع جيب كيسا صوصوع جيب كيسا صوصاري ونجيب كلك صوصارا أضيك صوصارا تلك صوصارا قبيلك صوصارا إن لغلوق نوع عصو كلاء قفك صو بحينا هل يقول بقى لها أفر دبيع شان I think مهم يقول مدى صومالي لأنه صومالي ما أنت روح بطل يا خبسان كران قف عركة كسو دعاي كما قد بناي ما أقول الله يسان إن أفر دبيع شان لا يقول بقدين وأقول الله ينكرنا لكن نظام كان نحديده مرارك قار نظام ك إنو رنتي نحديده ويقلب بضان تاي لكن وقور رأسنا لأنه إسبدل عركة ما صو دعو جوصة. وإنا أن نجاو بدل الله قيب كنا قلنا قف كست كن جوجي كم قنبة قف كست وإنه دراما دل كان إنه كوجد بمرحلة ده إنه كجري وهاي هاي شيخ مصطفى وقيانة الصوماليات كم يده دل كدبدي سنة مدرر كم مقنا ودل كوصل لابتي عاو إلى فلنقين يسافر هذا مدحويني حسن شيخ محمود دبدي مركا أو هو كلا بحيه سيسة مركا على صوج جلي حكومة ده هاد عصب شخصيات كلا جي قانو يولي بواح لقفل الكرو حرير كا maamul goboleedada iyo dawladda dhexe hadda sidii u yahay aadan ku madan thank you mahsanad barnaamijka xulka intaas ayaan ku gaba gabeeyay aniga oo Cali Umar Abdullah soo saaray idina tabinaya Ahmed Yamin ayaa farsameynaya nabadgelyo